وفدقان وهو قامين ايام الحوينها الدولة دير الشبهلان مدنة على عبد الله حسين قود لابي وحا قيبك احبنا كمد القليز وزيرو الدولة قبلات كير الشبهلان حلو انا كترسن بارلمان كير الشبهلان وحانا وفدق كرون كالديارة دا وغاس خليفة بردوين كسور لبيهي معامل كقبل كهيران كان دق مدى بردوين قيبها كير الدوين بلشيد كورا غن بردوين مدحوينا مركو كسور دقا ديارة دي سيدي ايو سلان شرف كقاتو عتبي كترسن عيدن كبلوز كالدولة قبلات كير الشبهلان ثلاثة ضد ديارة بوليسكا صومالية الغاسة بوليسكا ما في القبلة التهري شمال كسونا وودك مدى بلوينة قبل كيران كسونا مدى الحوينة انت هزي كده مدحوين يقول لها بأي أقع عن قاعدة دكي كسونا ويقرون كالديارة لها ايضا اللوسو القلبية متك مدى قبها اللو الدياريي ان مدحوينة ودقة ورينج دوميا قبل كيران على جيت عثمان يا وفد مدحونا كسر دوي بلد وين اسكن فافين كسي يا قاب كسر الان هو الكلا كدن كا كوخد على الشباب اي كسر قبل كيران انتو ودا بدن وين لو حغاكسين انا ومدة هل سنه ان لا يهي وي اما وا كو دوي دام وي دنتاي waxaa la socotaa inaan hodaaba hoggaaminayay waxaan ku jirnay dagaal waan magaalada Beledweyne rag halkan fadhiyay anigu ka amba baxnay bishii juul 16kii sanadkii hore haddana waxaan ka soo galay xalay maahay habeen hore laba saaxiibnimo soo galay magaalada Beledweyne anoo ka yimid hawlgal waxa aad nasiib wanaag maanta noogu ah anoo ku hadlaya dadkii aadii ilmatay reer hiiraan afkooda waa daalnay dagaalkii waa wadi weyna maanta madaxweynuhu inaa dagaalka uu u bixiso ciidan hor la u qortaya iyo qolo banaanka jirto noo soo xagushayaab dagaalkii waa dhaqaaji weyna inaa uu u bixiso gacanta hadaaba nala joogto maanta gacantaada ku xil dadku waxay yiraahdaan markaan aanu hadlayay arkaan dadka meenta dagaal gelisa ka tagaysa war maanta madaxweynaha wuxuu ujeedin ku dhiibay waa kaasi ogaada intaas waa kafta madaxweyne biyo baxana waa jirtaa oo aydun col kala ah intaan kuwii guurayna soo gaarin way wabigii baa inta dhargey ayuu soo fataayno xalayna magaalaysa ayadoo nadiifaan ku hoyanay saakana meel istaagnay ayadoon lahayn oo dhulkiiba xaggaas iyo dhinacii ay ka soo boodeen maxaa ku jiraa meeshii baarmku uu la jiray hoosada dhinacii hoosadana waa ka soo fakadeen dhankii iskuulka Cali Jimcaan waa ka soo fakadeen xaggii maxaa ku jiraa shiir kulaha gadaashiisana waa ka yimaadeen markaas weerar iyo meel soo marnaa ma weyn magaalada hadda qaxaa ku bilowday ayadana waxa la yiraahdaa leadershipka qofka hoggaamiyaha waxyaabaha laga rabo shuruudaha waxaa ka mid ah lakiga wax kale hadii la waayo lakiga madaxweynaha ayaa ilaahay dalaalo badan ugu keeni doona dabcan taasna waa inahaas oo colkaasi waa jiraa col shabaabna waa jiraa oo soo taagnaa in muddo ah xalna haddaan loo helin oo ilaa mar walba waajibaad waajibaad ka dhashaa jir mar walba saacad walba xaragaad hor lahaa imanaya waa ila imaanayaan runtii waan daloolinay way daloolaan nimanku ku dhiirasho unbay rabaan in lagu dhiirado basay rabaan madaxweyne guud ahaan xaaladeennu haddaan soo koobo ma shanqaraliin fooriduna waxay nooga imanaysay inkastoo aanan jeclayn in media aan wax badan ka yiraahdo fooridana ayadoo media ahayna ku carabaabi doona madaxweyne laakiin waxaan ku cadaynaya sida webiga shabeel u fatahayo institution ka dhexdiisa inuu fataha institution ka dhexdiisa banaanka cid ka timid ma jirto dulmi banaanka ka yimid totalmente ma jirano madaxweynaha dowladda dir shabeel mudan cala cabdullaahi xuseen guudlaabe ayaa sheegay in ujeedka safarkiisa baradweyne ay tahay ka qaybgalkii dardargelinta howlgalka wajiga labaad oo dhawaan ka bilaabanaya dowlad goboleed kirishabeelle
iyo wariyaha sidoo kale xal u helida khilaaf ka dhex taagan maamulka gobolka Hiiraan. Mudane gudoomiye aad iyo aad u mahadsan tahay bulshada oo saad u abaabusheen ee cadawga loola dagaalamay. Runtii waa ka mahadcelinayaa oo tiri habeen joogdaadu u jirtiin dal kasta iyo deegaan kasta xoroobay iyo umad kasta nabadgelyo iyo horumar ku nool naf iyo maal ay weysay dad badan ay jacayl iyo qiimo badan ay ku weysay sida anagu baan hadda ugu weynay dad badan oo jacayl inaan ku weynay deegaanadeena iyo maaragtay waxyaalaha ugu muhiimsan ee naf iyo maal ahaayeen ku weynay runtii meel fiicanayna wax jooga runtii waa ku amaanaya bulshada Hirshabeelle gaaraan heer Hiiraan sida isu abaabusheen iyo shaqada qabateen runtii waa ka mahadcelinaya Ilaahay idinka abaal mariyo Soomaalidu waxay tiraahdaa gudoomiyow oo shimadaxaadu kugu jabo dabadkeeda laga ma gambado gobolka Hiiraan in weynad xoreeyseen xaqiiqdi bariga Hiiraan oo dhan waad ka xoreeyseen adahay duulankaasina guud ahaan ciidamada qalabka sida qeydahooda kala duwan iyo maamulkood adigu gudoomiye u tahay iyo bulshadood abaabushin ayaana guushaas keenay runtii waxaan leeyahay dabadka ka gambamayna gudoomiye waana la wadaa wixii dhama waa la dhameystiraa insha Allah qor dhacaan la soo gudbi doona gudoomiye wadaanti jiilalku korto waa loo rabdajiyaa dalka guud ahaan waana horta cadawga ka xoreeyno markaas aan tasho doona hadii ilaahay raali ka noqdo waana ka mahadcelinaa runtii abaabulka iyo dadaalkaad sameeyseen yaaniga qodobka labaad waxa uu ahaay ee caladaan badan aan ugu soo dhacu hayso fatahaado wado ubiga Shabeelle deegaamo badan oo kamida gobolka Hiiraan inay hadda soo gaareen fatahaaduhu aan nool cadeeyay sida hadaba gudoomiyuhu uu sheegay wari magaalada qayb kamid ayba ku soo bilaawdeen bal in laga tashado qaabkii leesaga maaragtay biyaas loo maaray lahay na inaan ka wada tashano iska garabsano ayaa u ahaay qodobka labaad ee qorshaha noogu jiray qodobka saddexaad gudoomiye arintaad ka dhawaajisay madmadow kasta ee jiraana xalanka gaareeyna hadii ay raali ka noqdo xogaa madmadowga ka jiray khilaaf ka jiray maamulka dhexdiisana xalan u helayna runta umadaanuna dhibaato iyo culays waxa ugu filan shabaaba ugu filan hadii la iska qabsado ee maamulka dhexdiisa iskhilaafana waxay dhib ku tahay ama culays ku soo kordhay naqanaysa shacabka ku nool Hirshabeelle waxaan ognahay si tamaanka la soo dhaafay in gaadiidka uu kala xirmay qasab waxa hadii gaadiidka dhaqdhaqaaq u xirmana maciishada kor u kacayso waxayna culays ku noqonaysaa wixii ka jiro ma Hirshabeelle wixii ka jiro khilaafa xalan u helayna insha Allah hadii Ilaahay raali ka noqdo waa xalinayna waxaan u nimadeena kamid tahay insha Allah xalana ka gaareyna laga bilaabo galabtan waxaan rabnaa gaadiidka xayiran in la fasaxo hawsha ay caadi ku soo noqoto umaduna ay socotaan rabnaa hadii ay raali ka noqdo wax kasta ee culays soo tabaysiin talanka gaari doona waana hubaa hadaan isoo nimiday inta laga gaarayo Cabdi Shukuur Maxamed Hassan warbaahinta Shabeelle.